waxa wada hadal oo dalka Djibouti ugu socday maalmihii ugu dambeeyay madaxweynayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo qaatay laba maalmood oo aan loo kala kicin waqti dheer oo fara badan lagu qaatay ayaa jilbaha la isku dhigay qorfeynta iyo naqashada wada hadalada mustaqbalka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya hadaba qasriga looga arimiyay dalka Djibouti ayay heshiis ku kala saxdeen dowladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waxana laga soo saaray heshiiska warmurtiyadkan ko in dib loo bilaabo geedi socodka wada hadaladii u dhaxeeyay labada dhinac iyadoo diirada lagu saarayo sadigna looga dhigayo arimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara laba in labada dhinac oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ah ay muddo 3 maalmood gudahooda ay isla meel dhigan hanaanka geedi socodka road mapka waxa loo yaqaan ee wada hadalada arimaha masiiriga isla markaana la soo magacaabo gudiyo farsamo oo arimaha fududeeya saddex in labada dhinac ay si wada jir ah u fududeeyaan heshiisadii lagu gaaray wada hadaladii labada dhinac hore u dhaxmaray ee Ankara Abriil 2012 London June 2012 Ankara Abriil 2013 Istanbul July 2013 Istanbul January 2014 Djibouti December 2014 Istanbul March 2015 Ankara Abriil 2016 iyo Djibouti June 2020 afar in garowshiyihii dawladda Soomaaliya ay ka bixisay dilkii iyo gaboodfaladii iyo burburintii dawladdii military ahayd ay ka geysatay Soomaaliland gobolada Waqooyi la sii adkeeyo ka garaabistooda shan in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan iyadoo ay xiriir buuxa ka yeelanayaan arrimahaasi hay'adaha ay khuseeyaan lix in goobaha iyo gobolada culadu ka jirto nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo isla markaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeena soo jireenka ahaa toddoba in labada dhinac ay ka fogaadaan hadalada qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wada hadalada socda ee Soomaaliland iyo Soomaaliya sideed labada wafdi ay kala hoggaaminayaan labada madaxweyne ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqaan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda iyo shacabkan walaalahanahay ee reer Djibouti oo martiqaad iyo soo dhaweyn iyo daadinta shirarka labada dhinac waxaanay ku bogaadinayaan madaxweynahaas arrimaha sida uu isaga xilsaaray ambaqaadkoodii markii uu shirkaasi dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay oo sharaxaad ka bixiyay qodobadan wasiirada amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Soomaaliya Axmed Macalli Faqi labada dowladood dila muddo dheer oo 2012 shirar baa soo socday wada hadal fara badan baa la galay oo hamiyadooda iyo ujeedadoodu waxay ahayd in dib loo amaano shirarkii muddada soo socday xaaladaha imika maanta jirana waxaan ku dhahday lagu daray in qaro loo socdo wixii heshiisii ahaa hore loo jiray iyo kuwii dambe imika la gaadhayna in howlahooda la fuliyo guddi farsamo oo laba wasaaradii shirkaas caawan la saxeexay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo shirkan marti geliyey madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahan caawana waxaan ku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gabagabeeyey lagu saxeexay goobjoog buu ku ahan heshiiska waxaa saxeexay labada wasiirada daaqiliya shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxeexay qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray in dib loo furo wada hadalkii Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laysku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in laysku soo laabto ayaa lagu heshiiyey in colaadaha iyo gobolada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gobol ay odayaasha dhaqanku ay hoggaaminayaan Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Djibouti